مقربكي قميستا إلا إيو مقربكي جمعادا لغا غاري وحان دمييي كدوات توبان كن أو سليغا نبيغا أه صلى الله عليه وسلم أني و أخرين يي قاب كان كوبان إيه أه اللهم صل وسلم على نبينا محمد كدبنا وحان كو أركي معجسو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما داو ديا شين شرفت له كحيران جنال كينا سو دواذا ولا ليال كو سو دواذا مالين عصوب إمو قال عصوب وادو حيسا بدن هدي اي تهاي مركي كو قوه الرئيس اي جنال كفضل النصوب بوقو هداد هرينو لجوك تود مات سن تهاي انتا كدب سيدي عاذا انو اهايد با ان اتحسو سنو ان ان كسلنا حبيب كينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنتي كربيسن إنتي مرغيسن إنتي أي دبات هايستو إنتي حبسية كجرتو إنتي أولاد رادس آه إنتي أي إلمها كحنون سيهين إنتي أوالد كوت كحنون سيهاي إنتي إيغا حنون سن الله سبحانه وتعالى وحن أويدينينا عافي ما تاما إنتي أولاد رادس نائنو الله سبحانه وتعالى سيو أولاد وناكسن أو بدن أو باريال آه inta haysatana Alla subhanahu wa ta'ala baariyaal uga dhigo una barakeeyo. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta qiso cajiib ah oo runtii dhiirigelin badan noqon doonto in aan idin la wadaago qisadaas oo ku saabsan faa'iidada ay leedahay saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam. Qofka inuu nabiga sallallahu alayhi wasallam uu ku saliyo faa'iidada ay leedahay qiso inoo cadaynaysa ayaan rabaa maanta inaan idin la wadaago. qisadan waxay ku dhacday wiil. Wiilkan wuxuu yiri, waxaan bilaabay ama aan laazimay inaan akhriyo maqribkii maalintii khamiista ahayd ilaa iyo maqribkii maalinkii jimcaha ahayd. Maqribtii maalinka khamiista ilaa iyo maqribkii maalinka jimcaha waxaan akhriyay 10,000 oo mar oo saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam, waxaana u akhriyay qaabka allahumma salli wasallim cala nabiyina muxammed qaabkaas kooban ayaan u akhriyay. Waa maqribkii khamiista ilaa iyo maqribkii jimcaha ayaan waxaan ku akhriyay 10,000 oo mar saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam, waxaana u akhriyay qaabka allahumma salli wasallim cala nabiyina muxammedin qaabkaas ayaan u akhriyay. Markii aan geeyey maqribkii jimcaha ayaa waxaa dhacday habeenkii inaan seexday. markii aan seexday habeenka ayaa waxaan ku riyooday anigoo jooga xajka oo xajinaya, sidoo kale anoo koob weyn biyo zamzam ku cabaya ayaan ku riyooday. subaxii markii aan soo kacay oo waaga baryay ayaa waxaa isoo wacay meeshii aan ka shaqaynayay mudiirkeedii ama maamulaheedii. riyadan habeenka ayaan ku riyooday, subaxdii markii aan soo kacayna waxaa isoo wacay maamulihii, wuxuuna ii sheegay in aan ka mid noqday dadku guuleystay hadiyada ay bixinaysay shirkadda. hadiyada ay bixinaysay shirkadda dad qaas ah ama dad gaar ah oo ku guuleystay in aan ka mid noqday. runtii lacagta aan ku guuleystay waa lacag xajka igeysa iga soo celin karta guryana aan ku gadan karo. waa lacag aad u fara badan. dadka aad ayay u daneyn jireen inay lacagtaas ku guuleystaan, laakiin aniga agteyda wax qiimaba kama lahayn. oo waayo lacagta waxay ahayd lacag bakhtiya nasiiba, xitaa maanan aaminsanaan jirin oo mar walbo qof hebel ayaa ku guuleystay iyo waxaas ayaan maqli jiray. laakiin maanta aniga ayay soo doonatay. waa lacag fara badan oo xajka igeysa oo iga soo celin karta gurin aan ku gadan karo. lacagtaas shaqaalaha qaar ka mid ah ayaa si bakhtiya nasiib ah loo siiyaa, wayna ka madax bannaan tahay lacagta mushaarka ee la dhiibo. wuxuu yiri, aad ayaan u farxay, sujuudu shukri ayaan la dhacay, ilaahay ayaan u mahad celiyey, waxaana idhi insha allah xajkii aan xalay ku riyooday waan tegi doonaa. sidii ayaan ku soo xajiyey oo khamiista maqribkeedii ilaa iyo jimcaha maqribkeedii ayaan akhriyay 10,000 oo mar oo saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam. aniga u akhrinaya qaabkan allahumma salli wasallim cala nabiyina muxammed. habeenkii markii aan seexday oon subaxi soo kacayna meeshii shaqada ayaa liga soo wacay, waxaana lii sheegay in aan ka mid noqday dadku guuleystay lacag bakhtiya nasiiba oo shirkadda shaqaalaheeda si random ah ama si doorasho ah loo siiyo dadka qaar. yacni waa bakhtiya nasiib, qofku nasiibkiisa usoo baxo ayaa la siiyaa. waxaana lii sheegay in aan guuleystayaashi ka mid noqday.
lacagta waa lacag xajka igeysa iga soo celin karta gurina aan ku gadan karo falilaahi alxamd walmana. Sidoo kale wuxuu yiri waxaan helay 3 bil oo fasax ah oo shaqada ah. ilaahay ayaa iskugu kaytoosiyey ayuu yiri waxaa soo dhawaa xilligaas xajka waxaan go-aansaday oo aan xariiqday oo aan go-aan ku gaaray inaanba ku soo xajiyo lacagtan. ilaahay waa ii rumeeyey riyadii, waan isdiyaariyey, waan xajiyey, waana ka soo laabtay xajka anoo nabad qabo. arrinta kale la yaab kale ayaa waxaa ah, wuxuu yiri isla koobkii aan ku riyooday ayaan ku soo cabay biyaha zamzamka. riyadii wuxuu ku sheegay inuu ku riyooday isagoo koob weyn ku cabayay biyo zamzam. wuxuu yiri isla koobkii aan ku riyooday ayaan ku soo cabay biyihii zamzamka. waa arrin aad iyo aad loogu farxo, kuna muujinaysa awoodaha iyo mucjisooyinka ay leedahay in uu qofka badiyo saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam. isagoo gurigiisa iska jooga, isagoo iska fadhiya, ayuu akhriyay saliga nabiga sallallahu calayhi wasalam hal maalin oo kaliya ayuu waday, waayo maqribka khamiista ilaa maqribka jimcada ayuu akhriyay, wuxuuna akhriyay 10,000 oo mar. ilaahay subxaanahu watacaala ayaa farajkii iyo khayrkii albaabka uga soo geliyey. shaqadii ayuu fasax ka helay, lacag fara badan ayuu helay, waa uu soo xajiyey. ugu dambeyn riyooyin waaweyn ayuu alle subxaanahu watacaala u rumeeyey. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in uu naga dhigo kuwa ku sugan diintan, sidoo kalena uu alle subxaanahu watacaala naga dhigo kuwa carabkooda uu marnaba ka engegin dikriga ilaahay subxaanahu watacaala. haddaba saliga nebiga ma ahan wax sahlan, mana aha wax la fududaysan karo. qof walbo inti karaankaaga ah, inti aad ka awoodo, haddii ay dhibaato ku haysato iyo haddii ay miro ku haysato iyo haddii aad faraxsan tahay, intaba waa muhiim in la akhriyo, waa muhiim in jadwalka maalinlaha lagu darsado, waa muhiim maalin kasta waaga markuu beriyay inaad isweydiiso maanta ma ku sallisay xabiibkeena maxamed. haddii ay kuu soo baxda jawaab maya ah, waa inaad dareentaa maalintaas wax weyn inay kaa maqan yihiin ama wax weyn ay kaa khaldan yihiin, waayo saliga nebiga sallallahu calayhi wasalam ayaa kaa maqan. walaalaha sharafta leh, qasadeena maanta halkan ayay ku eg tahay. muuqaalkan shargireeya qaabka uu u akhriyey wiilkan waa qaabka gaaban ee ah allaahumma salli wasallim calaa nabiyina maxamed. qaabkaas uu u akhriyey, wuxuuna akhriyey 10,000 oo mar ayuu akhriyey. waqtiga uu akhrinayana waxay ahayd maalinta khamiista maqribkeedii ilaa iyo maalinka jimcaha maqribkeedii, intaas ayuu akhrinayey. markii uu intaas akhrinayay ayuu riyooday habeenkii markuu seexday, subaxiina riyadiisa allah subxaanahu watacaala ayaa rumeeyey. waayo ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma aha, waxba kuma cuslo. awoodda adduunyadoo idinla asiga ayay hoos imaataa, wax walbana daqiiqad iyo ka yar hadduu dhaho sidaan ha noqdo sidaas ayay noqonayaan. waa alle awood badan, waa alle wax walba suuragelin kara. allahaas ayaa alle subxaanahu watacaala wiilkaas u rumeeyey in uu helo riyooyin aad u weyn oo qof walbo muslima jeclaan lahaa inuu xajka ilaahay tago. inta tagtay oo ilaahay subxaanahu watacaala u calfayna waa dad aada u nasiib badan. inta aan tegina alle subxaanahu watacaala ha u fududeeyo oo ha u sahlo dariiqadii ay u mari lahaayeen inay soo xajiyaan, waayo waa himilooyinka ama rajada uu leeyahay qof walbo muslim ah in uu soo xajiyo. waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh, muuqaalka meeshan haddaa soo gaartay qaybta hoose kommentiga aan ku nooleyno oon ku xusno xabiibkeena maxamed, allaahumma salli wasallim calaa nabiyina maxamed. muuqaalka laag saara si uu waraalo badan u gaaro shargareeya. haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ku soo biir, haddaad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. wasalaamu calaykum.